marka la fiiriyo 6 qodob waxa xaqiiqo ah in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu dimuqraadisanaa ee dalka soo maray xilliyadii dambe. marka koowaad madaxweyne Farmaajo waa hogaamiye si dimuqraadi ah loo doortay oo aan xukunka ku imaan si sharci darro ah isla markaasna haysta taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. madaxweyne Farmaajo ma jirto qodob dastuuri ah oo uu ku xadgudbay ama awoodiisa sharciyeed ku kordhiyay. marka saddexaad madaxweyne Farmaajo marnaba ma muujin inuu doonayo xukun dheeraysiyo in talada dalka uu ku sii haysto marmarsiyo sida ay sameeyaan madax kaligood taliyaal ah oo ka jira dalalka qaar. madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii qorshayaasha doorashada iyo sharciyadii dalka uga tanaasulay dalabka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka. marka shanaad dawladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ma laha habdhaqanka kaligii taliska oo ay ka mid yihiin caburiska shacabka, saxaafadda iyo xayiraadda cabiraadda hadalka. sida dawladda hadda jirta loo mucaarado kama jirto meelo badan oo ka mid ah dunida iyo xataa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. tan ugu dambaysa waxaa tusaale fiican ah in madaxweyne Farmaajo uu si cad u sheegay inuu kursigiisa uga tanaasulayo walaalaha Somaliland haddii lagu helayo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. qof kasta oo si madax bannaan ama aan iyo qof jeclaysi ku jirin wax u qiimeynaya wuu og yahay in madaxweyne Farmaajo yahay hogaamiye sida ugu wanaagsan ugu adeegaya dalkiisa iyo dadkiisa isla markaasna uu ka fog yahay dhammaan sifooyinka xun ee kaligii talisnimo.